our face live waxaan ku jirnaa live facebook ani shabalaala ku jirna caaw halka waxaan idin ku haynaa horta sheekooyinkii sheekooyin ugu khatarsanaa sax caaw waxaan idin haynaa shabalaala sheekoo wixii noo shakeynaya cajiib ah oo halka aniga xataa aan ku qoslay shabalaala hayay soo dhawow weel waxaan dhacday sheeko la yaab la neero ka dhacday and ball funga sheeko la yaab la neero ka dhacday Iglan sheekada waxay ahayd maxaa la yiraahdaa wiilba wuxuu raadinayaa guri raqiisa marka guri wuxuu rabaa reerkeey wey qaanan 200 barso 15 kun ku rabaa laakiin 200 barso reerkeey wey qaanan waxa lagu helaa 30 kun lagu helaa marka wiilki waxa loo helay maxaa la yiraahdaa dalalkii uu taleefanka wareeriyay dalalkii taleefanka wareeriyay taleefanka guriga aaway dalalkii busy way dadka lagu shaqeynaya taleefankii marka dab waa laga qabtay markii taleefanka marka dab laga qabtay dalalkii wuu yaabay warne gurigaas ma rataa ha balana galabta ku soo jawaabay dalalkii markii wuxuu ku fakaray sidii ninkan uu qancin lahaa oo u dhihi lahaa maxaa lahaa guriga waa lagu helay soo no problem haye si wad adigu soo wado ha gurigi markii oo ninkii gurigi muusan helin marka taleefankii buu qabtay taleefankii saaxiibta uu wacay wuxuu ku dhaniyo guriga waa ku helay dalalkan waxay ka tahay ninka wareerkiisa inuu islaafiyo guriga muusan helin wuxuu dhahay guriga waa ku helay ninka uu imaaday markaas wuxuu dhaniyo saaxiibo guriga waa ku helay 200 barso 15 kun waa ku helay markii dhaw ku helay ninka saaxiibka waa farxay markuu farxay wuxuu ku dhahay gurigi hal dib uu qabaa dibkiisa ninkan kali ilaabo markaa dibkiisa waa ku rabaa uu dhahay wuu soo boodo markaas halka dib uu qabo waxa waaye jaran jaran ma lahay guriga xariga lagu koraa guriga jaran jaran ma la xariga lagu koraa aloor saaxiibka uu fikiray anaa jaran jarada u sameysanayo xusda alwaxii wax isku basareyso wuxuu dhaa kii meel laga sameysta ma la jaran jarada xariga meeshu kala laada wuxuu dhaa ninka xaasaan leeyahay si xariga u saaraa ee laba ilmood wuxuu dhaa xaaskaaga waa saaraysaa marka kor saartid iida ka iida soo dejinaysaa haaskan buu ku dhibeyso xaggee joogtaa kuma dhaheyso maxaa la yiraahdaa waa soo daahday marmar hadduu la hoosaan joogaa war soo raadiya dabcan shabalaala sheekadu noo sheegay ninkii wuxuu yidhi gabadha waad kaxaynaysaa dabaqaad saaraysaa ciiddu ma soo dejisaa waxaa kaaga sii darintaas oo dhanna wuxuu moogtay beri han dambe waxa la dhahay xaggee joogtaa kumeeyey xereer hebel baa la jooga maqaaxi baan joogaa uga kusoo dooniya qofkii kuma soo raadinayso moogtay ilaa waxa soo dagi karta waxaan isku haystaa gabadhii waxaan hal maalin baa soo dejin kartaa maanta ciidda kaliya inta kale dhakadaas guri ka saarna ma hadday uu riyaartana dhakhtarka maantaas hadday adoo yaab laba qof adoo soo dejiyey laba qof sheekada horta Nairobi sheekooyin xiisale ayaa ka dhaca oo la yaab laa ka dhaca sheekada kale waxay ahayd maxaa lahaa Iglan iyo xaafadda ugu soo booqdeen iyo reer Artiyan sheekadani taa ana igu dhacday oo gabadh xaafadada jooga ayaa markii dambe waxaan ku dhisriski baa galay ha gabadh xaafadada joogta Iglan ay sheekada ka dhacday markay Iglan soo booqatay gabadhii soo dhaal la keenay cabitaan baa la keenay gurigi waa la farxay markaas ay tiraa lamaanta Iglan baa live u arkay alla Iglan TV ga ka arki jiray gabadh Iglan la hagaaraysay gabadhu way isla farxeen Ibrahim Bibo oo joogay markii ka mid ahaa gedo iyo gabadhi baa isfurjeeyay wax iyo way yara kaftameen marka yarab kaftamay waxa la yiri Ibrahim Gedo waxa la yiraahdaa waa laga raayay kaftankii Iglan gabadhii way la yaabtay say Ibrahim Gedo uga raaysay markaas Iglan soo booday waxay tiri wallahi tan waa garaacad yar Iglan oo markaas ka wado gabadha ku amaanaysa gabadhii Iglan markay baxday waxay ku tiri shabalaala Iglan garaacaday dhahda garaacad waa wicilad way caaybay inanti waxaan ku urisaday iyo amaanaysay oo igu lahaa Iglan baa isaragna aniga kale iyo laab xaafadda maxay tahay shabalaal anigii baa barisbi galay marka waxa weeye cilad waxay tahay ma taqaana college xitaa baa kala duwan aan intaan hadda waxaan soo waa xariifad friide dee waa ka maslaxaad baa la galay may raali ahow may xamiibti ah raali ahow may joog caaw facebook live ka ayaan ku jirnaa maasajada fariimaha waan jecelay inaan sii hadalo laakiin xilli kale ayaan kulmaynaa bye bye shabalaal maxamed take care bye akhiyarta salaam